إن هذا دو نساء ولا سعوتان ربا إن هذا عيد كلا وقت بسنة مرة ربا لكن حق تربتها مكسينها يوية وحوية هل كان رقا صديق لكينو وحلو دياريي إن تردل وسمايو إن رق باكرا وهول غبطه فرحمين إن لغو فرحمين وفي لما لقد دوبالا السلام عليكم جامعو وكو سلامي ولا لا waxaan kala soo hadlayaa xamar waxaan kala soo hadlayaa meesha aad ugu ogeyd baan joogaa waad ogtahay meeshaan joogay hadda xaaladda waa ka warhayaa waxaan ogahay magaalada garbahaare in wax ka dhaceen ma garanaysaa arrintaasna xogteeda waan muddoba waa ka warhaynay haddii aan ka warhaynayna waxaan maaragtay dhacday sida ay hadda u dhacday bay u dhacday xogtan hayana waxa weeye hadda nimanka meesha lagu hayo waxa weeye in la keeno magaalada xamar godka jilocow in la keeno ayaa xogta ku hayaa waana ku hayaa maahana waa si rasmiya weeye iyadaa la keenaya raggaas hadda meesha lagu qabtay oo dhibaatadu soo gaartayna waxaan ka garanayaa aadan rufle ninka la yidhaahdo rufle ninkaasaan garanayaa meeshana waa laga hadalayay oo warkiisa waa haynay waa laga warhayay maarata xaaladdu ku sugan yahay iyo maasha ninkaas hadalhayntiisa marka waxaan la soconnaa maaragtay meeshan waxaa loo diyaariyey meeshan waxaa ka jira sida runta ah waa xog hoose inaad adiguna saa ula socotaan rabaa inaad cid kale u gudbisana ma rabo laakiin xogta dhabta ah aan ku siinahayo weeye waxa weeye halkan raggaas haddii la keeno waxaa loo diyaariyey in jirdil lagu sameeyo in rag baa jira oo hawl qabta faraxumayn ah in lagu faraxumeeyo oo filima laga duubaa la rabaa nimankaas haddii la keeno dhibaato xun baa lagu samaynayaa oo jirdil ku jiro oo faraxumayn ku jirto kufsi ah oo toos ah oo laga duubaayo haddii mareexaan ama ha ku talagaleen halkaas nimanka in la keeno oo dhibaatadaas ku dhacdo ama mareexaan ha ka gelgeso arrintaas oo meel ha iska saareen saasaan anigu leeyahay waa xog qarsoodi ah oo kuu soo diray Sagale, sagale, sagale.